كي مجايغا كاسيس يا كي ويجيغا كاسيس وا سلامي ويلكم جايز عودك والا مغلا سيفي عوالو مغلا هورتا ما هادير ها هلكيني كاشدانتا هاي هلكيني كاشدانتا هاي نيكيني كاشدانتا هاي نيكيني كاشدانتا هاي نيكيني كاشدانتا هاي هلكيني كاشدانتا هاي واح بدن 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 واح بدن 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 سقرني هلكيني كاشدانتا ويل قبل هو يد يا بهن نوريين وابهن كسر دواي صاب حدا بوم قبل قبل كسر تايو ينو يرا وي صاب حدا بوم هلكيني كاشدانتا أنا أقول لك هذه هي ستيرة دي رادين السيني بوم أو بام سمالي كوسي بات قرن سرعي على يرون لكو سنة يو سمالي لاتني تطوى لاتني تطوى السنة أي سمالي لمد دي دنتها هي كو دي دنتها عقوبة عيالك عقوبة عيال أدور رسان السان عيالك عقوبة عقوبة هو قد رسان السان كبار بات داف ويدن ويل بات داف ويدن هو يد داف ويدن معنو بو حد قرح السان إنكو شيخ سكو شيخ إياه ودير سكو شيخ إياه معنو بو هو يتمان دم يلكو قدسي بصر كو قدسا ميل هو يعنتو عرو تهدي وكو قدسا بوم أكتليك قرح شيخو أقطع ذيك قرحضي نيسو ماليو أقطع ذيك قرحضي أقطع ذيك قرحضي أقطع ذيك قرحضي عيالك ديتا كتري ديتا كتري المها لو كبسانا ينا هل ابتنو المها وكبسانا هل ألا دافو مقع الله يلو الشارع الله إحنا قبيل صمالي بو عابين ايا صمالي بو عابين ايا دين بو عابين ايا صمالي بو عابين ايا دين بو عابين ايا هذا دين تعيب ايا هذا صمالي بو عيب ايا هل كيني كشف انت بام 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 مدفع سي عمل وطال اسكس دبر دعاي سيدي ودير كي هرجس با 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 وتا قسوين كو قسقس با قسك سي يا بي صاي قصه وتا قسك سي يا بي صاي صومالاي ناقته وحن شيغ يا لدهو اتما حيرته سد نيمكا وحيرته استري هدد المدشاي فضحي كبر يراي كبر يراي كبر يراي والو يقانا ناغا ناغا او تغا يراتو والو يقانا تما سد ويلد شيغد ان شيغد حيرتي واي ان الى لين قديس كه الله مو هين الصومال لان قريش كنت مام ور صومالو دم بكشدان با صومال لان دم كليا خمس سمالهم بكشدان شيخهم بكشدان ادويهم بكشدان مالكس تكشدان داودا داودا وحيكا دبي داودا انا جاي سوى عدني وحيكا دبي داودا كبدا بيت كوسني مالا سامسها مالا كبدا لك صدى مالا ونعلم لك كينيا مالا مالا هل كيدا كشدان شالله تولى كليبا همانت كلمي هران نيكوشك كنا مي هل مي كم مي سمالي ابيوس سكسوالتي بسمي إلهي بيد نذر كوكا لأن إن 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 المها كفصداء دكس القرآن كيبا كفصداء أبتبا كفصداء أبا كفصداء الميسي أدونك والا قشك يا والا حدا تشلو بالو قحدا أدوك واحد حدا ونكي قبيل كهلا نكي سومال لان أدوا حارك نكي سومالي أدوا حارك نكي كايم أدوا حارك محاي وا حارك محاي وا حارك محاي وا حارك عيالك لو كفصر يا حارك ما هميا صغيرة لا كفصنا يا حارك ما هميا ويلاش لا كفصنا يا حارك ما هميا وقبلها لا كفصنا يا حارك ما هميا دينت ما كان هذا الشميع شيخ ما صفر استي ابو دركي سن عق قادنا يبو دركي والمول بتبن يا ريلا باتن دولار وكا قادنا يبو دركي الله شو كات لا كات ولا قريش كحل تلو قريش كحل تلو ايه ابو حضان فافنا يا حلو فافنا يا ما تصمالي بقل كيما بقل بار مسيح لا تكدك تتكاجي سي كاغا عرين شيخ مسيح لا تكدك عروتي ناسي سمستن سي كاغا عرين انت دينت بنت دوك شيخ سي عرين ما فهمتي شيخو ويكا دنعاكي كشرمتي شنيق انت اصاصو هاد ليسا لبك اللي يهد الله هيا ويسو سعودا بام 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 عيالك كوستيو كوري ويورب شوكو ويسو هاد ليا شيخو مدحوين عيالك كوستيو ويسو هاد ليا ابو عيالك كوستيو ويسو هاد ليا عبتي عيالك كوستيو ويسو هاد ليا درسو عيالك كوستيو ويسو هاد ليا وانول نهاي انت اصان قررن لاتني اللي حسنان شوكا وعن لا طلو ماذا قلتن ما نقول بسنكم ماذا قلدر طلب ماذا قلدر طلب ماذا قلدر بوم وهدنا بام وهدنا بام بلاش انا الكرش فيها وانا الشيطان تاعي هل كيني كالشيطان تاعي انا هي ستين ويك داني نقول مشغول سنين من الانترنت كي قصر عيق نيسي سقرا من كلام ملك لي بلوغي قصر سارة من كلام يقول مشغولة من ناسا يقول مشغولة من تنتا يقول مشغولة من اوكي يقول مشغولة من تكون مشغولة من المياه من تكون مشغولة ناق مياه دينتي ماذا رمتا هاد بوم هل كيني كالشيطان تاعي واتعدي كاكورتا واح كاكورتا واح وداد مقشين قبل الابهد وصاي وسام بساج على وكاسه هلكين كشدنت حمر بكشدنت قبل كلا هذا الشيء كين يلو خمي هلكين كشدنت
soomaalay waxaa qarisay wayna qarsadaa waa qarisee dhowr iyo labaatan konton sanad qarinaysa dhowr iyo konton sanad qarinaysa in la kufsado adduunka qofka wax kufsada ilma kufsada sagsi abiyu sameeya jeel abadanaa lagu xidhaa laakiin soomaali kiisa halkaa ugu xidhaa ahdaa ugu qabiil weyn qabiilkayga waxaani kuma jiro anoo istaaqa anoo hawiya anoo majarteena anoo ogaadeena anoo kanaa qabiilkayga waxaasna allaa ku taa qaniis qabiil ma laha qabiil waan leeyahy hooya ay dhashay aabbaay dhalay hooya ay dhashay aabbaay dhalay hooyay dhasho aabbay dhalay shalay tole marka hooyaday dhalaysa qabiil buu lahaa maantaan qabiil leeyay berri baan qabiil lahaanee qabiilkan waa la ysku karta qabiil la ysku ma raaco qabiil soomaaliyeed buu caabeenaya isaaq buu caabeenaya waxaad ii bixiseen faqash ninkii kufsaday baa dhahay waa faqash mee diinta kala saarasa dadka kala saarasa waa hadda halkiinay ka shidantay jam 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 halkiinay ka shidantay jam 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 qaraacda qaraacda sida qooshka qaraacaani dhahay cajiinka qaraacda nimanka waa cajiinka qaraacda halkiinay ka shidantay macnaha telefisiyoonada ka soo duubay macnaa waxaa laygu haystay naagtan waa kristaan anaa shahaadanaya kristaan shiikhiigu caayay uu dhahay waa kristaan diin xun bay faafinaysaa waxay faafinaysaa maxaa ibnhaadi caruurtay hadligaysaa maanaa kasoo hadliyey gabdhaha iyo wiilasha hadlaya maanaa kasoo hadliyey maanaa xabad ku hayay masku waddan baan joognaa masku meel baan joognaa ma qisada hadduu aabaheed kufsaday maanaa dhahay aabbahaabaa ku kufsaday bam way ka shidantay halkiina oo bam haddana way ka shidantay halkiina way ka shidantay shiikh oo way ka shidantay nin soomaaliyeed oo way kaa shidantay konton sano afartan sanaad soo qarinaysa boqol sanaad soo qarinaysa ciyaalka la abuus kareeyo adduunka sexy abuse waa xanuun nimanka wax kufsada waa xanuun aabaha wax kufsada waa xanuun atiga wax kufsada waa xanuun xanuunkii nibaad qariseen waa isaaq bam waa sacad muuse waa bam waxa weeyaan abgaal waa bam waa habargadiid waa bam waxa weeyaan somaali bundu bam agtiina ka shidantay waa kufsateen waa kufsateen waad qariseen intaasa sanaad qarinayseen intaasa sano aad meel ku aad ku qarinayseen qarinayseen qarinaysay maanaa kasoo hadaliyay dadka hadlay wiig dhan baad i haysateen naasihiisa eega futadiisa eega wejigiisa eega wuu sikhraansan yahay wuu waalan yahay waa kan maanaa kasoo hadaliyay dadka maanaa dhahay soo waraysta hana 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 gabadhay waraysanaysa aabaheeda waa say maanaa dhahay aabihii was gabadha tirdusi qur-aanku ma fakan maanaa dhahay maanaa dhahay halkaas iyo ilaahay baan ka joogaa idinkii ka shidantay ragga soomaaliyeed bay ka shidantay shiikhyaday ka shidan tahay wasiiraday ka shidan tahay madaxweyneyaashay ka shidan tahay ininkayna ka shidantay qabiil walbay ka shidan tahay waxay dhaheen soomaalilan buu caabeynayaa naagta magacayga kasays iyo kii wejigayga ka saysa waa salaami welcome guys codka waa la maqlaa si fiican waa loo maqlaa horta ma hadir alxamdulilah astaqfurna adeer ilaahay ha naga dhigo dadka wanaagga isu sheega waxaa xunna iska reeba adeer alxamdulilah astaqfurul laakiin waxaaba soo batay in hadda wanaagga laisu faafiya adeer soomaalidiin qaafiliinaa noqdeen waxyaaba ayagaba dan ugu jiranaa qaafiliin ku noqdeen waana laga daba shaqaynaa waa laga daba shaqaystay adeer alxamdulilah astaqfurul idinka wax walba fanayaa idinla noqdeen adeer alxamdulilah in qaniis idinku soo batay dad difaacaa idinku soo bateen meelihii idinkaga imaadeen idinka garanayn meesha laga taageeraya idinka garanayn dad idinka walaalihiina idinka walaal u malaysaan taageerayaan wax walba oo laisku dhex faafina idinkana qaafiliin ka noqoteen oo dhinac qabiil iyo wasakh kale iyo xiqdi kale iyo kaftan idinka ka dhigateen laakiin cawaaqib xumadeeda meesha ayada gaarta wax ka soo celin karana jirin adeer yaa moogtihiin adeer waa laydiin soo tashadee tashada adeer qaab kasta idinkay ku tashan kartaan ku tashada adeer heer waxaa maraysaa hadda qof walba oo soomaali ah inaad jihaada ayada waajib tahay adeer alxamdulilah astaqfurul horta waxaan dadka wato dadka danta ayaga laga leeyahay idinka ma taqaanaan adeer horta hal gruub oo waxaa jira aniga marka hadda soo ogaaday hawshaan dhan asaga wada adeer gruubkaasna waxaa la dhahaa dumarlaan magaca dumarlaan laga dhigay si loogu xadgudbin maxaa yeele soomaalida hidiya dhaqan waxaa u leedahay inaad dumarka lagu xadgudbin in dumarka la dhuurdhuuro in dumarka afka lala galin waxaasaa hidiya dhaqan u leedahay laakiin meel ayada ka imaatay ma aqaan aniga adeer alxamdulilah astaqfurul laakiin dumarlaan gruubka la dhahaa dumar iskama laha rag iyo dumaraa ka buuxa adeer raggaas iyo dumarkaas ka buux yaa waxaa isugu ma aha dad fani u galay maaha meesha adeer alxamdulilah astaqfurul dad fan iyo waqti dhumis u galay maaha adeer waa dad howl iyo shaqo ka dhexaysa adeer alxamdulilah astaqfurul dumarlaan dadka ku jiro waxaa ka kooban yihiin kow horta nin iyo naaga ka kooban yihiin adeer rag iyo dumaraa ka kooban yihiin
laba christian somali christian niman dad la baxay oo nin iyo naag balay adeer waxaa kaloo ku jira meeshaas dadka geyga la dhaha khaniisiinta la dhaha oo gaal iyo soomaaliba ka mid ah adeer foreign iyo soomaali iyo dad oo ajnabi ahba ka mid ah adeer waxaa ka mid ah soomaali u shaqaysa social workers waxa la dhaha adeer social workers dadka u shaqeeya oo soomaali ah yaa ka mid ah oo rag iyo dumar iskale adeer marka adeer haddii idinka ogtihiin iyo haddii kala social workers dadka la dhaha waa dadka u gudba oo dhexgala familka afaarihiisa afaaraha familka dadka ka shaqeeya waay adeer caruurta waa la qaatilay idin leeya dadka qaadanaa social workers waay adeer dadkaasaa ka mid ah meeshaas la dhahaa dumarlaan adeer waxaana xalaaleeyaan wax walba inaa free tahay in la samayn kara adeer alxamdulilah astaqfurullah dadkaa social workerska la dhahaya adeer dadkaa social workerska la dhahaya waxaa u doodaan xuquuqda geyga u doodayaan adeer hadda gabar ka mid ah daraadaa soo gashay meeshaa ku jirtay waxaa ku doodaysa xataa waxaa halqa kulli haddana halqabsigooda bam waay halqabsigooda bam waay waa isleeyihiin adeer dad isley waay kulli halqabsigooda macal kii khaniiska ah halqabsigiisa hadda bam waay adeer babna waxaa laga helaa meeshaa la dhahaa dumarlaan adeer alxamdulilah astaqfurullah marka social workerska dadka sheegana waxaa hadda gabadhaas ku doodaysa annaga haddii soomaali nahay xataa inaan maskaxdeenna fikirayni in markii waxaa naloo sheega ah annaga soo boodayna dhehin annaga muslimaan nahay waxaas nagama dhex dhacaan bal fiiri meesha iyada naga galaysa adeer annaga muslimaanaan nahay waxaas nagama dhici karaan nagamana suuroobaan xaqiiqo waay muslimaanaan nahay annaga nagama suuroobaan inaan nin muslim eh qof muslimnimaba ku dhashay inaan nin raga u galmoodo ama u hawoodo adeer alxamdulilah astaqfurullah laakiin gabadhi waa ka hor imaatay social workerkaasa u shaqeeyaa tiri aniga psychologistka bartay tiri adeer alxamdulilah astaqfurullah psychologistka ayada baratay waxaa ka kala awood badnaaday diinta islaamka iyo waxa qofka islaamka ku sugan yahay oo annaga diintaanada noo sheegtay adeer alxamdulilah qofka islaamnimadiisa dhabtaa oo islaamka ku sugan ma qaadanayo qalbigiisa mana galaysa in qof nin raga loo galmoodo laakiin ayada waxaa leedahay soomaalida waxaaba qufulan yihiin dad qufulan waay adduunka markaa soomaalidiya la liidaa mar walba oo ayaga ka hadlayaana dadkaa soomaalida aada u liidaan oo waxaa sheegayaan inaa wax dhaqan iyo xeer iyo maxay ahaydey observing monitoring wax la dhahaaba laheenba adeer oo bes meel lagu dhegan yahay saxiix waay annaga waxaa ku dheganahay diintaanada islaamka diintaanada islaamka indha nooya annaga ayadaana furta ayadaana xirta adeer alxamdulilah astaqfurullah laakiin gabadhaas waxaa noo banaynaysaa inaa adduunka na furo ree galbeedka xaraaradooda inaa annaga na furaan adeer oo khaniiska annaga caadi nala noqdo oo loo galmoon kara laakiin la abyuus garayn karin weliba waxaa ugu yeeraysaa abbaayo ayadoo tii abuuristi ilaahay ka sara marinaysa middan wasakhnimada ninkan u geysay oo ayada leedahay gabadha walaashi xataa inaa wiil nin inaa dhahda xataa uma ogola adeer alxamdulilah astaqfurullah marka adeer waxyaabaha qaar marka ayaga soo baxaan oo idinka aamusantihiin oo idinka waxyaabo kale ku mashquulsantihiin danta laga leeyahaa layska rabaa marka dadkaas loo soo ijaartay in diintan lee layska cacaaya maaha adeer in soomaali lee layska cacaaya maaha adeer danta laga leeyahay oo ugu muhiimsan waxaa waaye meeqaa nala daldalaya 27 years ayaa nalaga daldalaya dalkii adeer ya qaxootinimo noloo ogolaaday adduunkana lagu faafiyo adeer 27 years aa ugu yar dadkaada meesha joogo 27 years a ugu weyn oo meesha ku dhashay adeer dhallinyaraa tagtay oo ayadoo bisleen meesha tagtay adeer dad waxaa tagay markii horeba hadlu ku taagnaa diintaba daba kafuulka ahaa oo gadaal ka dhici rabay baaba tagay meeshaa tageen adeer wixii oo dhanaa danta laga lahaa waxaa ahayd in meesha gaar ahaan danta la leeyahay waxaa waaye generationka meesha ku dhashay adeer generationkaas in laga aamin bixiyo waxa la dhahaya dhaqanka soomaalida waxa la dhahaya in laga aamin bixiyo diinta islaamka iyo dadka haysta adeer in laga aamin bixiyo ehelka xataa ka jira soomaaliya oo ayaga ehel ahaan ka soo jeedaan any case haddii dhacda in waddankii dego oo qurux badnaada oo hadda ifafaalaha soo baxay maxaa ku soo aadiyay in khaniis iyo bum iyo qashin dhan in hadda soo baxaan adeer meeqa dowladooda dalka laga soo dhisay waxaa dhan maxaa usoo bixi waayeen adeer maya hadda markii xoogaa dalkii qabiilkii naga soo dhammaaday urur ururkii naga soo dhammaaday hoggaami kooxeedkii naga soo dhammaaday oo waxyaaba yar noo soo iftiimeen sidii la rabay biyaa ahaanin
maxaa ku soo aadiyay xilligan adiga ma iswarsatay adiga waxa ku soo aadiyay waxa waa hadii dalkii dago adiga everybody needs his own home qof walba wuxuu u baahanahay homekiisa inaa xataa mar lee soo arka adiga tag waana hubaa kii waddankeena qofkii taga dhaqankiisa iyo hidihiisa iyo waa ku soo qanxaya adiga marka si taas loo bahdilo oo looga hor joogsada generationka hadda soo bixiysa adiga generationka meesha ku dhashay xataa fiiri qofka ninka khaniiska ah wasakha nacalada ilaahay ku dhacday waxa asaga ku hadlaya fiiri dadkii kufsaday xataa kama dhigin dad asxaab iyo dad baalkii kama dhigin waxaa ka dhigay dad asaga ehelkiisa adiga fiiri adiga dadka asaga ehelkiisa ahaa ka dhigay micnaha meesha ku jira fiiri adiga ehelkii dadkii asaga u xigay yaa ka dhigay adiga abbigiisa ka dhigay adiga kii walaalkiis oo ilma habreedihiina ka dhigay fiiri adiga xataa kama dhigin dad caali ah oo abuse garay adiga waxa asaga ka dhigaa fiiri idinkana waa kaafilantihiin waxaa u malaysaan ninkan in waxaan ku dhacay turuu ay yihiin in saxiix yihiina u malaysaan adiga ma aha generationka yar yarka oo ku dhashay dibadaha ku dhashay oo reer galbeedka ku dhex dhashay yaa waxaa laga aamin bixinaya xataa qalbigood inaad gasho ehel iyo qaraabo inaad ka jiraan soomaali adiga in nin qof diin islaam sheegana inaba dadka badbaadinin waxaa asaga ku hadlaya ka mid ahaa diinta islaamka iyo dadka hadda hadda waxa ku andacoonaya dhulka aniga joogo waxaa yidhi dhul muslimna ma aha can you test that tan waxaa dhahay wax idinka iga qaadi kartaan ma laha dhulka aniga jooga dhul muslimna ma aha adiga calaashaan waxaa ka wadaa dhul muslim haddii asaga jooga in cayaalka lagu abuse garayna in qowmi makhnuud meesha ka jiraan waxaas dhan waxaa marka meesha daliil uga soo qaadana aniga dhul muslim ma jooga adiga marka aabba iyo hooyo waxaas dhan waxaa waa gruubka la dhaha gruubka dumarla dadka ku jirana dad idinka wada ka saysaan waa I don't know how you respecting sida idinka u respecti garaynaysaan ma aqaana adiga haddii dad la dhashay jiraan dadkaas waa la cishan lahaa dadkaas waxay u badan yihiin orfanayaashi adiga dadka ayaga u badan yihiin dadkii sos sos iyo lagu soo koriyo wacilada ahaa jidadka la dhigi jiray waa wiciladii lasoo aruuriyey waaye ma aha dad xataa jinaalajigooda haddii adiga dib u raacad oo abtirsiimadooda adiga hadda raadis dad adiga soo helaysa ma aha ehel iyo qaraabo iskale adiga halka qofoo ehel iyo qaraabada leh annagana lagu soo dhex dhuuminayana sida tan bam camal waay wixii ayada ku dhigtay ehelkeeda iyo qaraabadeedana kolley historigeeda qof walba haya adiga alxamdulilah astaghfirullah marka runta hal isu sheega adiga dadka idin waala oo khaniisiinta la idinkaga soo dhigay oo la idiin soo ijaartay oo gaalada dabada ka riixays oo idinkala fiirsanaysaan flowerskooda 700,000 maray 700 oo kun oo qofaa fiirsanaysa adiga walciyaadu billah 700 oo kun oo qof oo soomaali aha fiirsanaysa a flowers oo a adiga sheekh mustafa xaaji ismaaciil haaruun followeradiisana small less than even my followers waxaa u yaryahay si flowerrada aniga hadda iigu jira ka sii yaryahay sheekh mustafa xaaji ismaaciil haaruun sheekh maxamed idris sidoo kale adiir culummadii oo dhan sheekh umal sidoo kale adiir laakiin khaniisiintaas iyo dumarlan gruubka la dhahay waxaa raacsan 700,000 aflowers waa dadkan social workerska idiin sheeganaya oo xataa luqadda soomaaliga xataa straight ugu hadli karin adiir alxamdulilah astaghfirullah aniga garam garam ma iigu yartaan mar walba adiir laakiin dad laba eray oo soomaali xataa isku xariirin karin waayo dadka gruubkaas ka buuxa adiga you know what I'm saying oo xataa soomaalinimadii iyo luuqadeedii iskala weynaaday adeer aad ula liidan laakiin da'dooda marka adiga fiirisa da' weyn waaye adeer goorma carabkooda ilmaamay inaa af soomaali ku hadla xataa adiga waay asaga xataa carabkooda u hilmaamay in af soomaalinimada aniga nin weynahay adiga meel kasta la igeeyo jaina aan barta carabi barta wax kasta aan barta adiga laakiin luuqadeeda marnaba igama dhumaysa adiga alxamdulilah ma aha micnaha inaad luuqadda ka dhuntay adiir monoterina ku socda adiir observina ku socda adiir dadkii soo ijaartayaa fiirsanaya adiir inaad jiitin gareeyeen oo wixii loo diray ayaga sheegaynin iyo in kale si ayaga u caddeeyaan ingilishka u badan adiir alxamdulilah astaghfirullah runta idinka meesha idinka wax ka raadinaysaan ma aqaanani luuqadda ayaga ku hadlayaan waxaa fiirsanaya dad af soomaaliga ka saynin adiir oo dadkaana soo dirsaday oo shaqada usoo diray adiir see ku ogaanaan qofkan marka waxa qofkan ka hadlaya inaa yahay wixii ayaga u direen adiga waa in luqadda 85 ama 95 ayada ingiriis ahaata adiga that's why wax walba ayaga sheegayaan ingiriiska ugu badan yahay adiga ma aha dadkiina luqadooda jajab noqotay adiga
ما هنا قرم قرم انجليز كنا قضينا دي ما هاي ال 40 years 38 years قبر جرت او صومالي لغا قاد ايادو قانقار او ناقوين لغا قاد او لغي امريكا امي ميلاس لغي ادير لغة كما دوبكر لكن عنو يريسك او ميشا كودش او عيالك اساق لدي ديلاي او اسكولك لغلاي او ميلاح عيال كود ديلان اساق ساحي بديس نمب انجليز كي يقاشن كنا قضين لغة دي سوا دوبكر تادي لكن نين وين اما ناقوين او لغة دي كتنت oo laba eray oo Soomaali ee xariirin karin oo you know what I'm saying taas ay saadid hadii adiga aragta gaala fiirsanaysa adiga dadka ayada soo dira fiirsana adiga hooshi ayada loo soo diri in adiga ku soo gaarsiisa waa rabta dadkaas ina buruufa ka rabaan adiga buruufa laga raba hooshi ina ayaga wadaan adiga that's why luqadi waxaan la isugu dhaqas la isugu qasa marka adiga saas ay taa hadana kugu oraa shahaadanaya diinta islaamka السلام عليكم اكو سلام يا سبحان الله كليه وحي ودنا هدانا كولا وتا هدانا هوش ايغا كو ودان يا سبحان الله فرق وين او دخي سادير الحمد لله استغفر الله رونتا لسو شيغاري ماركا ادير دكا لا دها دمر لان لبح يا ادير او جروب كاس يا ادير حلغا حليستاغا حلغا هورتاغا هدا نينكي خنيس كا اومانتا وها اركاي كو هاندداي دكا wiilasha Yurub jooga iyo kuwa America joogana ina xabsi ku guri doon oo asaga yiri waxa haysta calan calamadiina ka weyn adeer gay community akamida haya yiri adeer alhamdulillah astaghfirul human right community akamida haya yiri adeer ima taaban kartaana yiri adeer alhamdulillah astaghfirul waagi idinka ay soo korkoreysan hadda idinka jaraa yiri bahalkiina manhoodkiina hadda idinka jarjaraa adeer xabsi aan idinku guraa yiri adeer bihan marka idinka qurbihi la dhaxtaagneedeen hadda idinku qarxay biiq waana hadli la adeen adeer hal hab oo qaniis eh oo qaniis eh oo qaniis eh ya iska ilaadiin adeer alxamdulillah astaghfir ya intaas idin la mara adeer alxamdulillah idinkana waxa ku mashquulshantiin shanta maamul goboleed oo shiraaya adeer ya qabiil ahaan ugu mashquulshantiin adeer qaarna farmaajo difaaca yaan ii khayr waa mashquulsayeen laakiin ciyaalkiina la idin daba maray hatta ma ha kuwa Yurub jooga adeer كو حتى صومالي جوغا عدسي قليسا عدير إذن كو حاوما ليسان بس كو يوروب يقربها جوغا بس حتى كو صومالي جوغا ايا عبسي قليسا عدير وحا عبسيكا قليسا عبتي قد ما آميني دونان عدير قد ما آميني دونان والال قد ما آميني دونان إنا عبتي قد إنا عدير قد ما آميني دونان وح إس آميني دونان إلهي أنت ملح عدير وحا آميني دونان حتى وحان دوكسيك اللوغو لغا فيري ناكتي بوم لدا وحاتري معلن كيغا دوكسيك إغو كفصد عدير horta idinka wax idinka daldan ma qaanani hatta ciyaalkii dugsiga loogu galay adeer ciyaalkii maanta hatta waxa iska ilaalinayaan macallinka dugsiga adeer heer kasal idin maraya adeer heer kasal idin maraya waxa shalay waxa dhahday macallinka dugsiga anoo alam nashrah laka sadraka akhrinaya ikufsaday adeer wal iyaadu billah danta laga leeyahay maxay tahay cunuga hadda Soomaaliya jooga oo dhiganaya dugsiga yalla raba macallinkiisina ka aamin baa adeer in waxa loo dhigaayana qalad yihiin ina ka aamin ba idinkana waa fiirsanaysan adeer laakiin maanta hadii aniga hal qabiil caayo 12 bistoolada lagu ceersanaa adeer alxamdulillah astaghfiru anaba og laa fan ku jira waa ku iimaanani maayo ha waa ku iimaanan marka adeer hadii aniga hadda maanta hal qabiil caayo 12 qoryo lagu raadinaa adeer meel aan ku harsanaa malee adeer alxamdulillah astaghfiru لكن دبكاس حتى عيالكين معلمينتين اهلكين قرابدين وحيو دنبا امين كاساري ادير او حتى يهودا اذا كنت المامي كي حنا قريس كا يهودا اذا كنت المامي حتى ادير الحمد لله استغفر الله يا رالي ما تابن كرتا بس وحا واي وحا جوكا ودن شرع الله جوكا ودن كان لسكو حد لسما تابنا محكمه بيق لين كا غدي ادير ادير نكا سنه رالي شم حبه لو دفت ادير انا كنت ادي شي غادي اسغا اي وحي دمر لان جروب اني سو دعويه دي ادير اني لفتي ميل انترناشونال جوغا ادير حتى لوير وما باهني انا دفاع ادير الحمد لله استغفر كنت هيدي شيغاني واحد يدينك بيخ ذات نقطتين ما قايغا سو سي ادير حتى ميش اني جوغ ادريس كيغا سين ادير هاي لي امادان اني انا كدفاع انا دينتي دي دبكي دي قرابتي دي وخيغا اي هلكي بروف انا كربا اني ايغا محكمه اسلا كورين ادير يدينك هدي يدينك دقنكين يا اهلكين يا كلجركين يدينك دفاع عن كرين ادير اسغا سو يا اماده ودنكين ادير الحمد لله استغفر runta lisu sheegade ila khanis fiir satan oo idinka kulli biix noqotaan hatta hadda in laga wada cabsaday subhanallah bisaydi kasu hartay adeer markaa asaga dhahay maxkamada idinku aruurina
wax la hadlaa la waay hiila heli xataa hiila gabdhaa inta soo waca video call ku soo waca wax la dhigaa annagaa kula joog annagaa kula jirna la leeyahay idinka dadkaas dhan ma taqaanaan adi adeer dumarlan group xataa waxaa leeyihiin suuqa kale iibsiga leeyihiin sida ciyaartooyda camal adi ninka ugu dambeeya hadda ku biiray daba casar waay adi alxamdulilah waa aragteen daba casar xataa waa ku biiray adi daba casar waa idinka aragteen sheekhna ka shiixeen oo wax asaga ka xishoonaa jirin oo ilaahay rasuul wax asaga ka xishoonaaba jirin oo weli asagoo ka hadlaa xataa man baqasheen adi maya is in now maxaa la dhahay xataa dad wadaada sheeganaa ku jiraadeen calin raaga ninka la dhahaa ku jir gruubkaasaa ku jiraadeen ninka la dhahaa kishki gruubkaasaa ku jiraadeen haddana daba casaraa la qaaday adi war ma haysaan idinka adi waxaas obserbina ku soo sameeyani gruubkaasaa ku jiraan adeer haddana daba casar waa la qaaday adeer showaa daraan loo qabanaa oo maamadii inta ku kulmeen waa la qaaday waa tagay adeer xaggaa tagay adeer wax yar ka bacdina ayagoo fadwoonay waa dhagaysan doontaan adeer oo u qaylinaya ninkaan hadda oo khaniiska sheegana laakiin idinka waa aamusantihiin adeer bes intaa la soo galaa qabiilaa la caynaa bes habargidiraa la caynaa abgaalaa la caynaa marayaxaanaa la caynaa munuusadaa la caynaa geesyaalaa tihiin markii idinka caynaysaan maxaa yeele gaalada ma kasaysaan ma gasaayaan waxa idinka caynaysaan maxaa kaga gadhiishay xataa wixii ayaga rabeen waay adi laakiin haddii idinka soo fadhiisataan iska xataa culummadii aaw biikha noqdeen maxaa yeele ayagay dhanaa waxaa u baxeen yurub iyo reer galbeedaa u baxeen khudba jimca af ingiriis jajaba akrinayaan adi xataa khaniiska kama hadli karaan xataa khaniiska kama hadli karaan adi halki ninoo maanta waa ka hadlaa la dhahaana ninka la dhahaa sheekh shibiir waay hadda markii asaga soo hadlana afkaa la goosanaa adi alxamdulilah astakfur adeer ilaahay ma ogi wax kaloo idiin maqan malaha ilaahay ka cabsada adi ilaahay ka cabsada carruurtiinana ka soo wata qurbahaas wax kale oo lidinka raba malaha carruurtaas waay wax lidinka raba dhaldhalaalkan iyo labada baabuur iyo saddexda baabuur guriga kuugu baakiman oo ciyaalkaagana jaamacad iyo wax adiga hammigaas kugu jira oo ciyaal horumaray oo aaboodii hooy ma horumarin adeer garacin waay wicilla lagu dhalay ciyaalkaagaa horumaray xalaala lagu dhalay adeer alxamdulilah oo adiga u malaynaysa wax ayaga haystaan dabaqyada dheedheerka ayaga haystaan dad horumaray inaa yihiin adeer maaha ciyaalkaaga horumaray wax ayaga waxaas dhan haysan inaa haystaan ciyaalkaaga xalaal waay boyfarayn iyo gaalfarayn iskama dhalin adiir waa laga maseeri waa laga xun yahay ciyaalkaaga laga xun yahay adiir oo markii toban sano gaaraanba sunnada dhab inta adiga ku siis qamiiska adiga u xirays oo salaada jimcaha loo wadaa yaa laga xumaaday adiir